dowladda iyo dadka wax u qabsi ku dhaxayo waana taageersan madaxweynaha Soomaaliland maxamed axmed siilay waana soo dhaweynayna dhulki laga doortay weeye hadii jeer waxaan u heelanahay hadaan u reer miiga nahay in wax loo qabto waxaa kale oo jirta waa ugu baaqayaa reeraha aan caaqilka u ahaa wixii mag lagu leeyahay inay iska bixinaan wixii mag aalwe ay leeyihiin ay doontaan sidaa ayaa shaqadeeda ugu horreysay